mashruucan ayaa waxa fulinaya midowga Yurub waana mashruuca hubinta iyo wanaajinta ka ganacsiga ka faa'iideysiga xoolaha mashruucan ayaa ah mid lagu tayeenayo isla markaana diirada lagu saarayo sidii loo tayeen lahaa xoolaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana cid kasto oo ku xiranay ay u ogaan lahayd xoolaha ahmiyadda iyo faa'iidada dhaqaale ee qaranka iyo umada u leeyihiin ay waxaana tababarkan ka qayb galay dhaqaatiirta xoolaha xubna ka socday maxkamadda xoolaha lagu dhoofiyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland lana mashruucan oo ah mashruuc laga maalgelinayo midowga Yurub isla markaana ay fulinayso hay'adda Isolta Dr. George Mateta oo ka socday hay'adda Isolta isla markaana ah isku xiraha mashruucan ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay The role of the government of Somaliland and the Ministry of Livestock in particular in ensuring that only certified animals are going to the importing countries cannot be underscored further than this. And we are happy to be partnering with the Ministry of Livestock in trying to get solutions from Togwachale to Eregavo. Because the certification process means that we start looking at the animals from the production area, from the primary market, from the secondary market to the quarantine station and to the importing countries. agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guur ayaa sheegay in mashruucan ku soo beegmay xilli ay xoolaha Soomaaliland ay ku jiraan xaalad abaareed. Yaabaha aasaaska u ah certification-ka waxa weeye adeegyo caafimaad oo tayo leh oo aynu iska hubino xoolaha caafimaadkoodii inay inaga bixin xoolo bukaa oo saameyn ku yeelata habka caadiga ah ee xoolo dhoofinta. Cabdirashiid Riyar Raac, wasiir dowladaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dhaqmaan duruusta iyo casharada halkan laga siiyay, isla markaasina iyagu ay noqdaan kuwa u adeega bulshadooda marka cilmigan bartaan. Waxaynu u baahanahay inaynu aqoonteenni iyo waxaynu helo iyo kartideenni iyo bugaagta aynu horta alla ka buuxsano berito qof kastoo idin ka midihi oo bixin karo trainingka maanta halka lagu bixinayo tababarka maanta halka laydinku siinaya aqoonta usoo doorateen beri waxaa la rabaa inu dhammaanteen bixin karo inagu waxaynu rabnaa inu la wareegno boosishinkan halkan laydin fadhiyo maanta wax laydinka barayo inaad idinku kusoo wareegtaan oo aqoonta ay yeelataan.